waalid wiilkiisa uu saasoo kale u tahriibay oo gacanta u galay nimankaas cadowga ah ee madax furashada iyo afduubka ku qabsada ilmaheena soomaaliyeed, inuu yidhi bal adaa carabi taqaanidi, wiilkii telefoon buu soo dirayaa, anigana carabiga ma aqaanee, adoo og yani duruufta ay haysan iyo inaana lacag haynin, bal ninkaas la hadlo waxaa tidhaahdaa ilmahaas yar iska siidaa. Markaad waan la hadlay aniga si dabiici oo bini aadamnimo oo caadi ah oo naxariis ay ku jirto ayaan u warbixiyey oo aan uga hadlayay waalidkan ila jooga duruufta uu ku nool yahay, oo weliba ay ahayd xilli dagaalo waddankeena ay aad uga socdeen madaaficdu ay meel walba ku dhacayeen, inuu mid ka mid yani madaaficdaasi uu reerkiisu ku dhacay oo ilmo uu ka dhintay, kii kalena uu sidaas u yahay, wax lacag oo haysan inaysan jirin oo miskiin inuu iska yahay, saas daraaddeed kankii wax laga helayay ma ahe inuu asaga wax ugu daramo weyn uusan yani uuna waxba ka raadinin. Markaas wuxuu igu yiri hadii aan intaasaad u sheegtay laba maalmo kadib wuxuu yihi hadii aan lacagtaas la keeni waayo waan dilayaa. Marka si kastoon ula hadalnay, ilain waa qof ka shaqaysto oo shaqadiisuba ay noocaas ay tahay. Odaygii marka waxaan ku yiri maxaan samayna waa kan, odaygii marka wuxuu ku qasbanaaday inuu yani wax raadiyo oo uu ka sii daayo. Marka waa dhacdo iyo boqolaal dhacdo oo noocaas oo kale oo umadeena qabsata, saas kale markay dhacdo yani waxaas keenaya in la joojiyo ayaa waajib noqonaysa. Intaadan ka gudbin, meega ogolaanaysaa si macluumaad ahaan inaan kuu weydiiyo su-aalo dhowr ah, telefoonka maadaama aad ku hadashay afkii carabiga aad ku tarjuntay, barnaamijkeena maadaama dhinac ay ka tahay, codsigeyga ma aqbalaysa inaan dhowr su-aal kaa weydiiyo? Okay, qofkaad la hadashay halkuu joogay? Yani wuxuu joogay Liibiya u joogay, waa dhalinyaradeena ka gudubta yani saxaraha Liibiya, qolyahan ay magaca xun u bixiyeen malaha mid ka mid ayuu ahaa. Marka waan ku iri ninkaas yani waa nin wax haysta ma ahan, marka waxa iga galay mala anig inuu wax haysta inuusan wax haysanin, shaqa kumalihi lacagtaasaan ka rabaa. Waqtigaasi ma halkaas qof keliya ayuu lacagta ka dalbanaya mase dhalinyaro kale la socda? Marka ninka halkaasuu ka dalbanayay oo ninkan waalidka ah ee asaga midkiisa loo haysto ayaa tarjumaadaas iga codsaday oo igu yiri maxay ahayday igala hadal. Marka yani aadaan uga xumaaday yani duruufta uu ku noolaa yani waalidkan iyo ilmihiisu sida ay kala yihiin iyo cadowga gacanta loo galay ee naxariis daradaas yani samaynaya. Marka waxaasoo kale iyo boqolaal kale oo noocaasoo kale markay dhacaan waa wax laga xumaado runtii. Qab marka laga soo tago bini aadanimada, Liibiya waa dowlad muslima, Soomaaliyana waa dowlad muslima, dhankaasi ma tusisay in dadkuulaalayihiin? Dabcan yani ficlan waan u sheegay yani Soomaaliya xaaladeeda iyo sida ay tahay iyo xataa dagaalada ka socda iyo yani dadku nolosha ay ku nool yihiin siday u adagtahay ay u mudan yihiin yani in loogu naxariisto, laakiin nin naxariis ay ka muuqata mayna ahayn. Markii uu ku yiri ninkan waa dilayna, halkii ku dambeysay sheekadiisa dabcan odaygii markaan waxba inaanan ka qabanin ay caddaatay isaga iyo hawshiisii marka ayaa un la wareegay, sidii uu ku farsameeyey ee dambe iyo wuxuu u yeelayna ma aanan kabacdi ismaan arkin. Ninkii xataa markii dambe wuu waddanka isaga naftiisaaba ka baxay oo qaxootiyadan Kenya ayuu markii duruufta oo waddanka uu adkaysan waayey ayuu qaxootiyadaas ayuu galay uu iska tegay. Marka halkaasi sheekadiisii oo dambeystiimadar ban leeyahay wiilkaasi isagoo madaafiic socota, qaar ka mid a heladiisa ay ku dhinteen, laga yaabo nolosha inay ku adkayd. Sidaasoo kale markii laga hadlayo mawduucan oo kale yani xaaladaha ayaa kala duwan oo qofku markii maalan isaga nafsadiisa meel uu joogo u waayo yani nafsadiisa uu cabsado, khatar ay jirto oo isaga haysata, meesha uu khatarta uu ka dareemayo inuu ka tago oo meel kale uu aado way banaantahay, taas mushkilana male, isagoo la baxsanaya nafsadiisa. Laakiin markii hadda ay noqoto maalan ganacsi iyo nolol raadin iyo yani oo aan ahayn, marka yani naftii ayaa khatar gashay si aan uga bixinaa yani taas way kula duwanayn. Laakiin qofkii ka baxaya maalan yani waa xogsoontahay Nabi Muuse oo kale markii uu joogay Masar oo Fircoon uu yani xilligiisii ina almalaa yatamiruuna bika liyaqtuluuk, waxa la yidhi waa lagu tashtay in lagu dilo, fakhruj inii laka min annaasixiin fakharaja minha khaaifan yataraqab, wuu isaga baxay. Marka qofku haddii naftiisa ay khatar ay ku jirto kale, meesha khatarta ay ku jirto waa uu ka bixi karaa isaga oo yani hadba sidii uu naftiisa uu ku badbaadin karo yeeli karaa. Laakiin daahiradan hadda socotahay daahiro yani naf badbaadin ma ah, mararka qaarkood way dhici kartaa inay naf badbaadin ahayd oo maalan hadda dagaalada markii maalan ay ugu daraayeen iyo, laakiin hadda markii dambe dadkii dagaalada ka cararay ayaa waxa laga yaabaa markay meel tageen dad kaloo iska deganaa oo iska roonaa oo kale inay qalbiga ay ka kiciyaan, marka saas kala duwanaanaya. Waxaan ku soo laabanayaa Sheekh Cabdulxay barnaamijka. Qofkii dhiirigeliya ka waran in la tahriibo oo qofkii yidhaahda war hedha meeshaas fursad baa kugu dhaafaysaa ee ka faa'iideyso,
طبعا وفكي يعني كل رجالية يعني لأن يرى ذا بحيابها بربر كعاء مهلا كذا يذا يخطرت يذا له وعدوا البقى الصومالي ما أنت قويس والبقى الصومالي أنه ماشي سكوها يستطع ومركا إذا عادها لقى سيدينا يهوي صومالي يذا وإلمها ذي دي تهريبين يعني خطر قالين أو قار لنتين قار يعني نوع عاس وكلا عدي مركا سبب أول نغطة الإيرجال انت يذا يعني وحين قونا يسا قف قيب كعاء يعني دنبي لقلاي أي كالميسي marka quraanka waxa noo tilmaamaya wax dambiga ah xun inaan garab la isku siin oo ilaahay wuxuu wala taawanu ala ithm yani dambiga garab isku siinina laana waxani yani naf bin aadam oo laga tijareysanaayo oo yani lacag laga dhalinaayo oo yani aad u fool xun ayaa meesha ka socota marka cidi dhiri gelisa marka oo ka qayb qaadata hadhow wixii ka yimaada dambiga qayb ayay ku yeelanaysa maxay yelee nabi wuxuu sallallahu alayhi wasallam qofkii jideeyay wada xun من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجره وأجر من عمل بها ومن سن في الإسلام سنة سيئة فعليه وزره ووزر من عمل بها من بعده إلى يوم القيامة يعني قفك حمان ودتك أهر سيادة ووضحن ودتك أجاحة انت كسو ضيانة يسا دنبقو ذا وكالا أيو أسنى ليه أسوى مدول بدنبقي سا أنك لغن نسقامينين أسيسا لو سيناي مركو أحد هذا فول حمان وحفي عمان وحن كسو الله من يا الشيخ عبد الحي برامشك qofkii dhirigeliya ka waran in la tahriibo oo qofkii yiraahda war heedha meeshaas fursad baa kugu dhaafaysa ee ka faa'iideyso dabcan qofkii yacni ku dhirigeliya yani dhallinyarada waxyaabahaas burburka ah mahalakadeeda iyo khatarteeda leh oo cid walba oo soomaaliyeed maanta qoys walba oo soomaaliyeedna meeshiisa ku haysata oo marka laga idaacadaha laga sii daynayo hooyo soomaaliyeed oo ilmaheedii intay tahriibeen yani khatar galeen oo qaar dhinteen qaar yani noocaas oo kale cidii marka sabab ugu noqoto dhiirigelinteeda yani waxay noqonaysaa qof qayb ka ah yani dambi la galay ay kaalmaysay marka quraanka waxa noo tilmaamaya wax dambiga ah xun inaan garab la isku siin oo ilaahay wuxuu wala taawanu ala ithm yani dambiga garab isku siinina laana waxani yani naf bin aadam oo laga tijareysanaayo oo yani lacag laga dhalinaayo oo yani aad u fool xun ayaa meesha ka socota marka cidi dhiri gelisa marka oo ka qayb qaadata hadhow wixii ka yimaada dambiga qayb ayay ku yeelanaysa maxay yelee nabi wuxuu sallallahu alayhi wasallam qofkii jideeyay wada xun من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجره وأجر من عمل بها ومن سن في الإسلام سنة سيئة فعليه وزره ووزر من عمل بها من بعده إلى يوم القيامة يعني قفك حمان ودتك أهر سيادة ووضحن ودتك أجاحة انت كسو ضيانة يسا دنبقو ذا وكالا أيو أسنى ليه أسوى مدول بدنبقي سا أنك لغن نسقامينين أسيسا لو سيناي مركو أحد أحد فول حمان وحفي عمان تليفون أيها نقل نحق لي وشاكيدي ويل كي تليفون كات كل هذا الشيء اللي بي أيها ولي سؤال أنك هي markii uu ku yiri ninkan waa dilayna halkii ku dambeysay sheekada ku dambeysay dabcan odaygii markan waxba inaan ka qabanin ay cadaatay asaga iyo hawshiisi marka ayaa uu la wareegay sidii uu ku farsameeyay ee dambe iyo wuxuu u yeelayna ma aanan ka bacdi ismaan arkin ninkii xataa uu markii dambe uu wadanka asaga naftiisaba ka baxay oo qaxootiyadan Kenya ayuu markii duruufta oo wadanka uu adkaysan waayay ayuu qaxootiyadaas ayuu galay uu iska tagay marka halkaas ay sheekadiisi oo dambaystay markaan oo dar balay yahay wiilkaas isagoo madaafiic socota qaar kamid heladiisa ay ku dhinteen laga yaabo noloshayna ku adkayd yarkaas tabaa saaso kale ha ficilan ha saaso kale hada markii laga hadlaayo mowduucan oo kale yaani waa xaaladaha ayaa kala duwan oo qofku markii midalan asaga nafsadiisa meel uu joogo uu waayo yaani nafsadiisa uu cabsado khatar ay jirto oo asaga haysata meesha oo khatarta uu ka dareemayo inuu ka tago oo meel kale uu aado way banaantahay taas mushkilana ma leh asoo la baxsanaya nafsadiisa laakiin markii hadda ay noqoto midalan ganacsi iyo nolol raadin iyo yani oo aan ahayn marka yani nafti ayaa khatar gashay si aan uga bixinaa yani taas way kula duwanayn laakiin qofkii ka baxaya midalan yani waxa uu xogsoontay nabi muuse oo kale markii uu joogay masar oo fircoon uu yani xiligiisi إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك وحليلي والغوتش إن قدلو فخرج إني لك من الناصحين فخرج منها خائفا يتراقب وسقب حي مرك قفكو هدي نفتي سو أي خطر يكجرتوك الماشة خطر تيكجرتو وأكب حكرا أسوق أو يعني هاد بس يدي أو نفتي سو كبد بادين كرو يلي كرا لكن ظاهرة ذن هاد الصعطاي ظاهرة يعني نف بد بادين معه مرك قرخو يدي كرتين نف بد بادين أهيد ومثلا هاد الدجالة ذا مركي مثلا يقود الرايين إيو لكن هاد مركي دمبه dadkii dagaalada ka cararay iyo waxa laga yaabo markay meel tageen dad kale iska degana oo iska roona oo kale inay qalbiga ay ka kiciyaan marka saasay kula duwanaanay